asxaabta ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd ee aana in qabo haddana eedan qaybtii koowaad waxa ay noo maraysay waqtiyada iskuulka laga soo baxo oo uu wadada ku sugi jiray sidii ay u soo socotay ayayna aragtay si la mid ah asaguna uu isha ku dhuftay dhankeedii ayuuna u soo dhaqaaqay asagoo qaba kalsooni ah in inta ay iska soo badashay dharkii iskuulka ay asaga awgii halka u timid talo maxaa kala qabsan doonaa labadan ismooke ku soo dhowaada qaybta labaad oo hadda inoo ballaamanaysa muna waxa ay u soo jihaysatay dhankiisii si la mid ah asaguna dhankeedii ayuu u soo lugo qaaday inkastoo laba dareen oo cadsi isku ah ay kala qabeen haddana mar ay meel dhexe isugu yimaadeen ayuu wiilkii salaan ku bilaabay hadalka si degan oo dabacsan ayayna muna uga qaaday salaanta iyadoon marnaba laga dheehanaynin wejigeeda wax caro ah taasoo kalsooni hor leh ku sii beertay wiilkii oo horaanba jacaylkeedii la ildaranaa erayo aad u kooban oo ay isweydaarsadeen maadaama ay kala xishoonayeen kadib waxa ay kala qorteen nambar taleefoonkoodii halkii ayayna ku kala tageen iyadoo uu mid waliba dhoola cadeynayay laakiin su-aasha waxa ay tahay sidee ayay muna u bedeshay go'aankeedii maadaama ay weji kaa ka duwan ay gurigeedii uga soo baxday dagaalna ay u diyaarsaneed hagaag goobta oo ahayd mis saxmad badan isla markaana ah meel u dhow xaafadeedii dad badan oo iyada garanayayna ay ag dhooban yihiin ayay muna ka yara xishootay in ay buuqa ka dhex abuurto taa keliyana ma ahayne waxaa maskaxdeedii ku soo dhacay qorshe ah in ay wiilku ka aqbashayo xiriirka isla markaana ay la wado ilaa uu kalsooni xaddhaaf ah u qaado iyada markaa kadibna ay uga baxdo gebi ahaanba tallaabadaasoo ay u aragtay mid uga xanuun badan tan ay la damacsaneed ee cayida iyo aflagaadada ah sida ayayna isaga dhigtay qof iyadaba u heelan daree dhankiisa ah dhanka kale wiilkii oo lagu magacaabayay nuur ayaa in yar kadib markii uu ka soo tegay teelka ugu diray farrin mahadcelin ah maadaama ay la wadaagtay dareenkiisii jecel ee uu muddoba la cadimnaa allayaa wax u sheega maskiinka iyadana kama aysan liidan oo waxa ay uga jawaabtay in ay xasilooni dareemaysa isuna haysato gabadha ugu nasiibka wacan dunida maadaama ay hantisay asaga oo ay in badanna ku fakari jirtay halkaa waxaa dhankii nuur uga bilowday taariikh jecel oo bilow dahabi leh maadaama uu ku guulaystay kasbashada lamaantiisii halka dhankii munana ay rajo aad u weyn qabtay aadna u faraxsaneed maadaama shabaqii ay gogolatay ay dhowaan filanayso in si buuxdo uu ugu soo dhaco ugaadhii ay la maganayd waa laba han oo kala jeeda haddana isu jeeda muna walaashee saxra oo arrinka wiilka wax ka ogeed ayaana weydiisay walaasheed muna halka uu ku dambeeyay wiilkii iyo waxa ay ka yeeshay arrinkiisa muna ayaana u sheegtay in ay qaadatay waanadeedii isla markaana ay ka aqbashay xiriirka maadaama uu wiilku ahaa mid ka wanaagsan sidii ay moodaysay isla markaana uu aad u soo jiitay dareenkeeda saxra oo mar kale waaninaysay walaasheed ayaana u sheegtay in ay ka taxadarto nafteeda aragtida koobaadna aan marnaba lagu qiimeyn karin bani aadamka wanaagooda iyo xumaantooduba muna ayaana wacad ugu martay in ay qaadan doonto waanadeeda walow aysan u sheegin damiceeda ah in ay khiyaano u maleegayso wiilka maadaama ay uga baqaysay in ay qorshaha ka fashiliso nuur iyo muno xiriirkoodii waa uu sii ballaartay maalinba maalinta ka dambaysana waa uu sii kobcay ilaa heer uu nuur baray dhammaan reerkiisa si uu kalsoonideeda u ballaariyo laakiin muna marnaba isma dareensiinin oo jilinkeedii ayay iska sii wadatay iyadoo sugaysay xilliga uu imaan doono jaaniska ku haboon oo ay uga taqallusi karto waxay sida ahaataba gabadhii muna ahayd waxa ay
isbarteen wiilka kaasoo si aan caadi ahayn dareenkeedii u soo jiitay ilaa ay jeclaatay wiilkii kaasoo dhankiisa si aan hagar lahayn ula daadihinayay laakiin nuur ayuu ahaa qofka arrinkaasi uu dhibta uga badan u kasoo gaaray maadaama uu dareemay gaabsi muna xageeda ah iyo in ay baryaba xaggiisa ka sii xiisa dhacaysa si uu taa uga hortagana waxa uu maalin muna ku ballamiyay hoygiisa waxa ayna u sheegtay in ay mashquul tahay aysan ka gaarin haddana waxa uu ka codsaday in ay u raadiso jaanis yar si uu ugala hadlo arrin muhiim ah waana ay ka ogolaatay waxa ayna ku ballameen goob aan ka fogeen gurigeeda isla markiina nuur waa uu yimid muna oo u degdeg ka muuqdo ayaana weydiisan inuu uga warramo waxa uu doonayo maadaama ay degdegsan tahay nuur ayaana hadal dheer oo dabacsan kadib ka dalbaday guur iyo inay aqal yagleelaan muna ayaa halkii jawaab laga sugayay qosol afka furatay maadaama uu gacanta ugu jiro jaaniskii ay muddaba goobaysay waxa ayna u sheegtay in aysan diyaar u ahayn arrimo guur iyo wax u dhow isla markaana aysan doonaynin intan ka badan in ay xiriirkiisa sii wado nuur oo wadnuhu kala dilaacay ayay jawaabtaasi lama filaan ku noqotay waxa uuna in inta ay kaftanka ka yareyso ay siiso jawaabta uu doonayo maadaama uu xaqiiqda kala hadlayo waxayna mar kale ugu jawaabtay in qofka kaftamaya uu asagu yahay maadaama uu hamiyay guurka gabar ka darajo sareysa asaga jawaabta ay siisana ayba weli tahay mid ay xushmadi ku laran tahay maadaama uu qalmay jawaab middaasi aad uga liidata nuur weli uma aysan cuntamin arrinka waxa uuna weydiiyey in haddii aysan wax jacayl ah aysan u hayn sababta ay ilaa heerkaas ula wada xiriirka waxa ay si jeesjees ah ugu jawaabtay in keliya ay waqtiga uun isu dhaafin jirtay wax odola iyo qorshe ahna aysan weligeedba ka yeelan hadal badan oo uu wax natiijo ah kaga keeni waayey kadib ayuu nuur isaga soo dhaqaaqay goobtii asaga oo xaaladiisu aysan cidina suureyn karin tano muxuu ku dambeyn doonaa miskiinkan sida xun loo galay muna iyo jaceylkeedii cusbaana maxay kala calfan doonaan asxaabta la socda qaybta dambe habeen dambe hadduu la idmo fadlan like comment share sidoo kalena nala wadaag fikradaada sidaad u aragta sheekadan aad baad u mahadsantihiin sheekadan xiisaha iyo qiimaha badan waxaa ku foora yareystay bogga geeraarada waad la xiriiri kartaan.